madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo war-saxaafadeed kooban ka soo saaray xidhiirka dowladiisu la leedahay dowlad goboleedada gaar ahaan puntland ayaa sheegay in muddoba dowladiisu ku dadaalaysa xidhiir wanaagsan oo ku dhisan nidaam sharciya oo ay ku jirto maslaxadda dadka iyo dalka in lala yeesho hoggaanka puntland madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu yidhi dowladda federaalk waxaa ka go'an inaan la siyaasadaynin labada heerdowladeed ee federaalka si gaara arrimaha ku saabsan dhaqaalaha horumarinta iyo latacaalida arrimaha bulshada iyadoo adkaynaysa waajibaadkii xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin dowlad goboleedyadu madaxweyne wuxu intaasi ku daray anigoo gudanaya xilka dastuuriga ee ilaalintooda jirka dalka waxaan xasuusinayaa sida uu qabo dastuurka dalka in dowlad goboleedyadu aysan marnaba siyaasadaynin arrimaha masiiriga ee dowladnimada soomaaliyeed sidaa midnimada iyo wadajirka dalka madax banaanidii iyo gubonimada siyaasadeedee dalka amniga wadanka iyo badqabka muwaadinka ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud war-saxaafadeedka madaxweynaha ayaa daba socda go-aankii da dhowaan ay puntland sheegtay inay aqoonsigai kala laabatay dowladda federaalk iyadoo kaashanaysa go-aankii uu baarlamanka soomaaliya wax kaga bedelay afar cutub oo ka mida dastuurka kumeelgaadhka ee dalkaasi